إبان محمود إقال وعي سوى الرمي وريا عبد السود محمد عبد الله إقال هانا شبكة دا عالم إقال حر النيوس أيا وحا وكال ليح دبان محمود إقال وعي سوى الركا شيقا يمدون جنكي يقدم بيسي داق الراشنا أول وصدي إساقونا تابا بولكا كقالي وشيقا يحل دبان محمود إقال وعي إن داق باسي آن وصل وصل بلسا سيدة شرع إقال وافا لسايد وقيبيي xildhibaan maxamuud igaal wacays oo shabakadani caalamiga xarrimiis kula hadlaya gudaha magaalada xarrad ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan kaga hadlayaa arrin yar oo muxuu ahaa kuwan websiteyada qoray ay been abuur ay sameeyeen anigoo ah xildhibaan maxamuud igaal wacays oo muxuu ahaayey in raashin aan sidney oo ahaa kuwii raashinkii jibuuti ay soo bixisay ilaahay ka jasaysiiyey dowladda Jabuuti ayna soo gaarsiisay kuwa been abuur sameeyey oo websiteyada ku qoray raashin buu musuqmaasuqay waxa weeyaan qofka marka warcaad lahayo oo bareefa oo muxuu ahaayey waxba la qaatay marka la leeyahay wax aad marka la arkaba in laga hadla haboon haddii websiteyada la iskaga qoro waxaas waxaa la sameeyey waa inaa muuqaalkoodii la keenaabana haddii qofka muuqaal baa waxa cad waa inaa muuqaalkiisii lagu hayaa oo muxuu ahaayey inta raashinkii oo meeshii la dhigtay ama si la yidhi waa inaa wax laga duubaa laakiinse haddii wax layskaga qorqoro websiteyada yaa waxaasi wax sal iyo raad orana maaha waxa weeyaan raashinka waxaanu soo qaybinay ilaa lix magaalo madaxdalley cabdulqaadir habaas cadaawiya boox garbada cad cottonka qoys aroosel yaa cottonka qoys ugu dambeeyey aan siinay heber yuusuf oo xariir adagteeda intaas baa waan gaarsiinay waxa weeyaan qofka wax bareefa oo lagu hayo oo macal muuqaal leh ayaa muxuu ahaaday wax lagaga sheegaa kuwaasi waxaan u malaynayaa waa kuwo dana gaara leh oo waxay qabtaan waayey ama waxaa qofka bili aadanka wada oo qof bili aadana u gaadhsiinayo oo abaartu hayso in isaga loo dhiibo jecel weeyaan waxa weeyaan dee dadku way arkaan kulli qaabkay wax u bixeen sida aan wax u bixinay baahida dhulka taal yaa maanta qofka baahi ada arkaan dadka haysa in adaad kiis sido naftaada uma quudhays kuwana waa adiga arkaya iyaga oo sidaa dadkoodii u arkaya ay haddana warbixinada ay samaynayaan iyo waxyaabaha beenta waxaasi wax jira maaha raashinku usoo gaaray dhulka ninkaa lagu magacaabaya hadalka maaha loo bixiyey wax jira weeyaan waa been weeyaan waa wax beena wax runa maaha waa wax dad loo qaybiyey uu siiyey waa wax beena annagu ma ogin waxa ninkaasi is u qaatay ma ogin waxa weeye wax been abuur weeyaan been abuur baan annagu ku ognahay ee wax maaragtay shaqsi ah is u qaatay waa been loo abuuray weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullaah qof magacaya durin aadna shaqeeyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan xaqiiqda ka cadeynayaa xildhibaanada kasoo jeeda degmada xariirad oo si toosa raashin u siday oo qaybinaya bulshooyinta ku dhaqan ilaa iyo madaxdanay ilaa ay ka mid ahayn xaaladad oo ku joogto meesha lagaada aroosel waxaan arkaynaa danaha shacabka reer xarad ama dhalinyarada in ay si toosa u qaybinayaan xildhibaanadu iskasta oo ay ka muuqato tiifta baahida gaajada ay ka muuqato ay siinayeen dadku waxaan sheegaynaa beenta carabka dheer leh oo websiteyadu ay qorayaan wax ka jira ma jiro waxaan leenahay in dadku wixii ay arkaan ay wax ka sheegaan waxay arkina ay u arkaan wax been shaqsiyaad ay sameeyaan odayaasha magaaladana in badan way arkeen oday dhaqameedana way ogaayeen wayna arkeen waxaan leeyahay wax ka jiro ma jiro arrinta ay ku qoreen websiteka arrin shaqsi abuur ah un way taasi sidaa darteed odayaashuna wixii joogna way jawaabta ka bixin doonaan odaygana u kaadi doonaan cabdisalaam maxamed cabdilaahi xarrad news xariirad